shalay muduhurke ila iyo haajiran walaan lugu waa may buu laagdi iyo hashiishki iyo toroogadi iska jira waa alla walaay toroog ah way sidaas daradeed oo muddo Soomaaliyeed ma in sheegay dawladda buur rakaba ini khabar qabtan walaa hadda lagu ku soo intee laagdi ciidan ma qaadan baliis ma qaadan military ma qaadan dhibaatadii oo nagu ku soo shalay geeg tan aad horti yaal way marku ma jeeyin goos laan in la shaqay tan meel alla meeli wal ka jira baliiski in sheegdan baliiski in sheegdan in la shaqay tan yasiin ga baahna may eedan maadan ka nage eedanki baliiski shalay iyoonay shalay illa daraawishti shalay ga maalan ka maalan illa oo ka illa oo ka harbu waayeen may ganaha maad nage maadon koob korno tan kale markan arago haytan lagda faasida bayni ku koytay inda aan goro galkaayi doos bireba bayla burka ka shaqeyas umud dul qaad korno wal maana drooge daram aba koy onuga ma ogoliini hadaan baluski ciidan madeeda galab gisay qadraal ma ogoliini hadii hadda ka baad lanki onda ka aragno laag daas oo faalse laado do laag daas faalse ma arag korno haski biya lanki iska oroodin ka hooga gaaltan oo laagdu hasin daagri beedis ga qaadan hanin sheega hadii hab oo ku jira oo ma ana faalse ku jira han sheega baliiski nabad gali han sheega iyo ilo qabsadaayna inshaallah inshaallah kasena ha sheegasan haddii hal bool ka jira bool ka jiri kun ka jiri ina ha sheegdan ina ha sheegdan maysin kama hanagaane tan arwo itan arwo itan wiigi hortiga si gijeed.